dhalinyaradani oo ka mid ah aqoonyahanka gobolka Togdheer ayaa shirkadan jiray oo ay ku qabteen nasteexa hotel kaga hadlay siyaasada dalka iyo halka ay wax marayaan haday tahay dhanka maamul iyo socodsiintiisa iyo arrimaha doorashooyinka dalka waxaan ka hadlayaa shayga mas'uuliyadda waxaan ka hadlayaa mas'uuliyaddu waxay leedahay karaamo dhan oo diiniyan ah mabdiyan ah ay leedahay tusaale kale qofka xilka umadda haya waa inuu aad u ogaadaa markuu shicibka ahaa iyo markuu xilka umadda hayo wuxuu kala yahay waa inuu ogaadaa haddii uu qofku kala saari waayo shicibnimadiisa iyo xilka umadda u hayo kala saari waayo waxa weeye horumari ma jirayso dib u dhacna xaddaaf bay ku noqonaysaa waxaan leeyahay xilku waa karaamo ilaahay subxaana watacaala qofka u igmo weeyaan bulshaduna ay ka doonayso manfici ay u karaamaysay ee ummad bulshada ay uga dooratay qofkan mas-uulka ah ummadani waxaad ku tahay karaamad aad ku leedahay waa inaad dib ugu celisaa dhibaatada dalka taalle waxa weeye maanta sixir bararkan baahay ee abaartii ina haysay ka dartay iyo dikreytadii madaxweynaha oo wax ka soconaya aanay jirin oo caqabad ay ku noqotay dadkii xilka qaranku madaxweynuhu u egmaday aanay waxba ka qabanayn taasoo annagana na danaqday shicib ahaan haddaanu nahay indheergaradkii iyo dhallinyaradii gobolka Togdheerna aanu nahay oo aanu aragnay baaba'a dadka iyagii maanta haysta reero badan baa maanta 20,000 wax ku cuni jireen aan waxba ku cunino dab shidan waxaan ka hadlayaayoo kale komishinka la dagaalanka musuq maasuquna habkii siyaasadeed ay u shaqayn lahaayeen bay garan laayihiin taasoo keentay war musuq maasuq waynu noqonaa iyo odhad markay meel gelayaan ma kuwa wax sheegaba halkay marayaan sheega mise waa kuwa aan loo warhayn oo saacadda ay wax qabteen un lagu xambabaro la ogaado waxaan leeyahay siyaasad xumidaha laga daayo soomaalidu waxay ku maahmaahdaa cimri tegey ceeb laguma sabootiyo waynu aragnaa dowladdan sii socota iyo waqtigan socda ceeb bay ku tahay in allaahuma salli calaa maxamed maanta xumaan lagu sabootiyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed shiilaanyo sumcad wanaagsan iyo sharaf wanaagsan buu dalka iyo dadka ku leeyahay sharafta iyo sumcadda uu dadka iyo dalka ku leeyahay ha la ilaaliyo oo ha lagu ilaaliyo wixii uu qaranka wasiirada qaranka u igmaday inay qabtaan oo ay dadka u qabtaan waxaan ka hadlayaa guddida abaaraha ee qaranka guddida abaaraha ee qaranka oo la qabtay bishii ay diidmay la yidhi waxaan la sii daynayaa 26 June alaankaa war kama hayno war iyo caalmid aanu ka haynaa ma jirto iyagoo weliba gef sameeyey oo gobollada bariga khalad weyn ka galay iyagoo beerale aanay beerahoodii sheegin oo manfacayagii aanay sheegin oo qarshiyaadkii loogu talagalay gobollada bari aanay sheegin ma iyagii maanta kutub tastay ayaanu sas ka qaadna anagoo markii horeba sas qabnay waxaan dii sheegayna inaan war buuxa ka helo haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer diiwaangelinta kaarka codbixiyaasha iyo ololaha waxaa la moodaa in wacyigelintii kaarka qaadashada codbixinta in la bedelay oo loo bedelay olole ololihiina de waqti buu leeyahay komishinka qaranku waqti buu qabtay waxaan jecel lahay horta inaad ixtiraamtaan komishinka qaranka iyo xilligu qabtay iyo xeerarkii aad saddexdiina xisbi aad kala saxeexateen sikriye ilyas jakarta oo warkeestan burco